السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال دغيستيال وداغيال كسو دوادا برتيدا مهد عبد الله يوتيوب كا دا شانل كان كو عصب تحي سبسكرايب اما لايك صار اما مركا لا شير غري صاحب دار لا وداك لكن هاي لاوين سبسكرايب كا سياد وهشو معلومات فربضان اما دوغ دحت ودين والله انت كريها او يرى سوغي رود لعب بلا شان كان كو يرى والله لا مر مر حد يجمع سكن نقول له دي ارما برشه نقول له انه سياسه ده حوق ما صار نو حن حوق صارنا كليه برنامج كان ارما برشه ده وصورنا انه برشه ده فايده سيدان سلوغين با وداغي وحن اذا كبلن قاضي وبلنقات كان وها ان حدو الى حيره حدو ان طبعا شيكو اني كشيكيو طبعا شيكو اني مركا يسو مري سيده لوغيدين ما ها شيكوين خيالي او شيكوين اني ما هذا ان كقيب قاتيا ونا سو تاغنا مركا مركان ددكو باتي طبعا كي شيكو وحي تن ايا سو خولاي ان كو بلابايا مركا وا حلقدي كواد اني مركا ان شاء الله خميس تنا قيب تي لبات الشكلنا هنا شكلي وعجائب سنيد وعجائب سنيد أنا دي سوق بين دوره شكلني وحي كل عادي وذا كاني مركز صوماليا وام سنة كوا جين لبات تنكي جون كوني سقال بقول إيه سيدي تنكي مقارنة اللوق حرلي رادو علي متان حرلا مركز سيدي تنكي لقد صوب لعبه كوني سجل بقطة دواتني سيددي إلى إيوه إن كوني سجل بقول سيدتني أفرتي سيدتني وسيددي طول حيسي إنتاس وحاولنا كجري قحوتي ووين عالم كه مركز ده حمل الدكويالين بلد وينه هرجيس الدولت كده إيوه لوق أما على مطعم حروين كلا ويجرين لكن صدق هذا سامر كه وينه waxaan joogay markaan ka shaqeynayay ama part time job aan ugu shaqeyn jiray xarada Cali Mataan xarada wax ka shaqeynayay ajnabi aad u farabadan filan baa ku jiray maraykan hindi iraqi cid walba iyo waliba soomaali farabadan oo turjumaan ah kuwaas oo u badnaa soomaalida marka Kenya soomaalida Kenya oo marka de afka iyo luqada luqada soomaaliga luqada ingiriiska aad ugu wanaagsan af soomaaligoodu hal fahmin luqada ingiriiska ba ii xog saarayeen markaas oo turjumaan bay ahaayeen waxa ka shaqeynayay halka marka sheekada ma doonayeen mowduuca iyo aan galay laakiin sheekadan doonayay dulucdeeda inaan galo walaba tankii June 1988 waxa soo dhaw fasaxya farabadan sida dulucdeen 28 June 1 July iyo waxa jiray fasax arxayn wadanka ma qoseyo laakiin hay'adaha iyo markaas safaaradaha iyo dadka ganacsatada Soomaalida iyo dadka marka dawladda u shaqeeya ee saraakiisha ka ah ay aad u qayb qaadan jireen waa 4 July oo marka ku aadan xornimada wadanka Mareykanka marka cazumad baa jirjirsay la isku fidiyo oo aha marka golf American golf meelay raado oo marka Ameerikaanku lahaayeen ugu qaban jiray xafladahaasna dadku aad bay u daneen jireen inta waliba dawladda sare iyo marka elite wax kale oo ma sareen jireen waxay door bidi jireen waa meesha lobby ba ka jiray markii dhamaan ogaaday halkan marka mid kalmadda lobby ga wuxuu yahay marka lobby ba ka jiray oo dawladdu safaaradaha oo dhan ba imanaya marka waxay doonaysaa inay lobby la gasho adeeq qaxootiga noqonayso iyo haday ganacsi noqonayso kalaba marka ninkii hela tigirdaan la qaybin jiray oo hay'adaha iyo waxa la siin jiray ninkii marka tigirka hela dadka ganacsatada lacag bay siin jireen oo ah ama way ka iibsanayaan ama waraaqaha loo soo qaadayaa waraaqaha marka waxay u dhiibayaan ku safaaradii marka meesha joogay baa loo qaybinayaa dad ka mid ah meesha la yaqaan oo marka business attachment iyo xeelad fara badan baa jiray marka aad baan u daneynayay inaan bal mar uun helo tigirdadaas inaan mar helo waxaan xiiseynayay American Golf inaan bal helo moqte waxay kugu daalinin anigoo markaa fasax ka soo noqday laba cisho jooga xeradii ayaa waxa la igu yiri nin Mareykana oo meesha ka shaqeeya oo ganacsi ku leh oo ajiib leh baa jirjiray markaa marka labada sheekan isdhexgelinaya oo sheekadani waxa weeye waa sheekadii
ninkii iyo xaaskiisa oo dawo usoo doontay, kugu celiyo dawo usoo doontay wadanka. Marka labadaa sheeko way isku dhex jirtaa, ninkan iyo ninka, labadaa reer ama waa nin iyo xaaskiisa oo da'doodu markaa waxay jiraan 85. Daway usoo doonteen wadanka. Sidee baa dawo usoo doonteen? Sideesaan anagu ula kulmay. Cajiibkii dhacayna waa sidee. Marka ninkan Maraykanka wuxuu ka shaqeeyaa xerada. Ninkani wuxuuna weydiiyey xerada, markaa waxa u dhow webigaa mara, dul mara. Webigaa cid munaafacaadsataa ma jirto, haba yaraatee cid munaafacaadanaysana oo wax ka sugaysa ma jirto. Meelo yaryaro markaad sii fogaato waad arkaysaa xabad masagaca iyo ka taagan, laakiin wax kale. Marka su-aal buu i weydiiyey, wuxuu yidhi webigan imise projecti baa wadanka kasoo gala? Waan jawaabi kari waayo, waan fahmi kari waayo, waa maxay projecti? Wuu iska maraa, cidna ma isticmaasho. Marka Kismaayana wuu tegey meeshu ku dhamaado, wana wuu tegey meeshu maro, marka wuu qaadan waayey. Wuxuu igu yiri webigan ama nagu yiri webigan ilaa 100-200 oo project oo wadanka Soomaaliya naafacaya ayaa laga samayn karaa. Laakiin waa cajiib, haddayban waxba laga isticmaalayn webiga. Marka anu waxaan u sheegay un inaan laga isticmaalo hal projecti oo ogahay oo ah markaa Mareray, waqtigaaba xaaladiisu sidii hore la filayay noqonayn, laakiin waa sheega kale taasi. Iyadoo meeshaa noo marayso ayuu ninkan wuxuu igu yiri ma doonayo inaan Muqdisho tago, ma tegi kartaa hadhow 4 July tigir baan ku siinayaa. Nin dhalinyaraa 20 sano jira oo lagu yiri tigirku ku haminayay ayaa lagu siinayaa oo rabo inaan ku faano. Markaa waxaan raysaa tigir golf, American golf ayaan gelayaa. Marka ninkani 2 sano joogaa meesha, wuxuu falaa beer buu samaystay. Wuxuu yiri meeshan yaale, waxa lagu yiri cidna ma laha, wuxuu yiri ma qodan karaa beer. Beer buu samaystay, matoor yar buu kasoo qaatay xamar, beer buu samaystay. Beerta waxaa ka shaqeeya nin ayaa la shaqeeya. Wuxuu weydiiyey dadka yaa ila shaqeynaya, nin walba waaba laga faanayaa beertii. Markaa ninkaasi wuxuu beertay mudul buu samaystay, aada u ballaaran, maaha mudulkan sidan ooda ah. Wuxuu sameeyey firkant mudul 4 square oo geesa oo weyn. Mudulka wuxuu ka dhex sameeyey flowerka marka halkaas ku abuurka hore halkaas ku abuurmaa flowerka, markuu soo kaco ayuu banaanka usoo saarayo halkaa. Ninkani markasta lasoo gaaro bisha dhammaadkeeda 2 mar ayuu dhoofiyaa bahaladan. Mar waxyaalaha yaab kale, 7 kilometer bay noo jirtaa luuq iyo meeshu, markuu gaari waayo wuu kasoo lugeeyaa, wuxuu soo qaataa tunkuu soo saaraa flowerski iyo wixii. Waxaan marka anagu garanmayno mar dambaanu ogaan doonaa waxay tahay flowerkan iyo waxaan wuxuu yahayn. Wuxuu geeyaa, markaa wuxuu igu yiri flowerkan qaad, sidaan sheekada usoo gaabiyo, waxaad geysaa halkaa. 2 nin iyo xaaskiina way soo degayaan, hore usoo qaad, maalin keliya joog, horena usoo noqo, tigirkana waa kan. Daalkii buu iga baay. Marka anagoo ninkan la yaaban, flowerka iyo baradho, marka baradhadana wuu diraa, diyaar wuxuu noo saaraa. Markuu dadka waayo hankaa dhexgalaya, markuu baabuur waayo magaalada usoo lugeeyaa, baabuurta xamar tagaysa ayuu lacag siiyaa, wuxuu yiraa meel hebel geeya. Waa baradho ama bataati hadba saa u taqaanid, iyo flowers. Meeshu dhanba beautiful, qurux badan, laakiin waa la yaabannahay. Saladkaaba meeshu ka samaysto cunaa, annaga marka meesha la yimaado qadaynayno bariis, hilib yaryar iyo bariis ama laxoox iyo bahashii sukhaar ama beer baanu cunaa. Khudaar buu noo keenaa, waa la wada diidaa, waxa ma doonayno ciid, khudaartiisu ciid bay leedahay. Ninkaasi flowerkaasuu dhoofiyaa, bataatigana wuu dhoofiyaa. Ninkan iyo naagtana way soo socdaan. Marka ninkii naagta waxaan filayaa nin caafimaad qabaan u haystaano, markaa waa 85, laakiin dee waxaan isleeyahay Maraykan bay ka yimaadeen. Ninka odayga ahaa baabuurkii baan soo raacay, baabuurka markaa waa UNHCR-ta ayuu isagu u shaqeeyaa.
dad kaloo finlandiyo badan oo sheeko kale aan ka samayn doono way joogaan, hablo badan oon garanaynin, dhakhaatiir bay u joogaan, waxyaalaha ayaab kale, nurse bay u joogaan. Sida wax loo mudo, sida wax loo mudona ma garanayaan. Meesha ku bartaanba hablaha Soomaalida ee dhakhaatiirta Soomaalida bara sida loo mudo. Waxaana loo soo diray in ay dadka maka laba dhakhtar oo Soomaalina way joogaan, iyagaana ugu sarreeya. Dowladduna sharci bay ka soo saartay ah dadka ugu sarreeya inay Soomaali noqdaan. Ajnabiga waxaa ka sarreeya laba dhakhaatiira oo markaa meesha noo jooga. Anaguna waxaan nahay dadka qaxootiga ayaanu macalimiin ka samaynaa. Yacni macalimiin waxbartay waxa jirta qaxootiga oo ka yimid halkaa. Marka dadkaasaanu macalimiin yara tababarnaa oo isku daynaa inaan tababarno, iyagaa markaa macalimiin u noqda ardada iyo markaa dadkii meesha joogay ee qaxootiga ku yimid meesha. Dad aad u fara badan oo qaxootiga jooga. Gaarigii baa soo qaatay. anigu ma wado markaa darawal baa jiray oo aan isii artaa. Magaaladii Xamar baanu nimid. Waxaanu soo degnay, waxaanu nimid ilaa 12-kii duhurkii xaggaa 5-tii 6-dii afartii habeenimo aan kasoo baxnay ilaa 5-tii iyo barkii meelahaas aan kasoo baxnay. Halkan waxaan nimid 2-dii 1-dii iyo barkii. Diyaaradu waxay soo degaysaa waalay Italiya 2-8 habeenimo. Guriga baan tegay, waan kasoo waxaan kusoo nool airborki, ninkii baa la ballamay inuu yimid, airborki baan nimid. Marka waxaan isniray anagu berita noqde hotel u diyaariya. Markaan airborki taaganahay oon sugayo, waxaaba la sidaabaa nin iyo xaaski oday iyo xaaskiisa oo lagu sido bahal yaroo kursi oo kale ah. Markaa wareegay anagu maan naqaano kursi u geliyoyaan labadoodaba. Labadooda ma istaagi karaan. Labadoodu dhar ma sitaano, dharkii waxay sitaanba caafimaadka oo marad sidaasoo bahladana sidaas u hayaan. Markaa dhibaataa jirtay, ma doonay hadda dadku cuntada cunaya inay dareemaan. Meel kastoo laaban ayaa da-aysa. Meel kasta oo jirkaaga laaban maxaa ka mid ah? Halkan way laabantahay, halkaas way laabantahay, halkaas way laabantahay, halkan way laabantahay. Meesha lugta ee jilibka hoostiisa way laabantahay. Labada cajirada meel kastoo laaban ayaa da-aysa. Labadu qiyaas markaan da-aysa ku dhahay, dee ma sheegi karo waxa ka socda moogta halkaa ka garo. Dhacaan labadoodaba markaa saasay u socdaan. Aniga shok baa igu dhacay. Ninkii hoteelka u diyaariyey dadkan markaa waxaa dad la soo dhaweeyey, anagaa naloo dhiibay, waxna lagu yiri nabadgelyo. Ninkii luqadayduna waa daciif oo dee waa iska tacbaan. Waxaan ku yiri hotel baan ku diyaariyey, wuxuu yiri maay baabuurka xagga dambaanu saan u seexanaynaa, marooyin buu wataa noo dhiga nageeya xerada iyo ninkaa noo geeya. Saacaddu waa 9:00 habeenimo. Waxaan ugu talagalnay inaanu seexano oon beri subax iska baxno. Wuu diideen, wuxuu yidhahdeen iminkana kaxeeya waqtigan xaadirka. Anagoo yaaban saan usoo gaabiyay sheekada, meeshii baan kasoo safarnay, cuntooyin iyo waxbaan sii qaadqaadanay iyo malxoox iyo sabaayada iyo waxbaan suuq kasii qaadanay. Gurigii baan tegay, waxeegii baan nusoo mareen, iyagoo baabuur kama degayaan, iyagoo ma degi karaanba. Saasay u hurdaan, biyo yar iyo wax yaroo lagu shubo ayay daqsigii iyo wixii iyo wixii adduunyada oo dhanba kusoo markaa waxbay marinayaan, waxna way iska buufinayaan. Anagoo la yaaban dadkan da-aya, waxaa ka daran siyuca iyo urta iyo waxa ka socda oo unbelievable ah. Waxay sitaan wixii kale la saaray bambaradii markaa hadday isku kaadiyaan iyo wixii haddii xaajo kale waxoo dhanba way sitaan oo bac bay ku sitaan oo marba way bedelayaan. Anagu xagga horaan fadhina saan usoo soconay 10 saacadood waa habeen. Baydhaba soo marnay, sii soconnay, meel walba tagnay. Duleedka markaan marayno luuq ayaa la diiday inaanu galno, waayo habeenkii checkpoint ayaa jira, lama ogolaa in la suga weeye. Si kasta ula hadalnay, askartu waa very strong, maahatan laaluushkan iyo waxaan la bixiyaa. Aduu alxaasil taleefanna ma jiraan, meel lagala xiriirid waad garanaysaan, ma jiro. Alxaasil waa nala sii daayay. Saan u soconnay xaradii, waanu tagnay, ninkii baanu meel yar u seexdo aanu ku garaacnay. Wuxuu iska dhex seexdaa, nabadgelyadu waa cajiib.
badda hor biyaha webiga horta korkeedu seexda ayuu teenda ka samaystay. Ninkii baan u geeyey, ninkii markaan u geeyey ayuu sidan baa la seexiyey, waa la fariisiyey, markiiba shaqa ka qabtay. Wixii buu ka masaxay, ninkii buu ku bilaabay masaxay, halkan wuxuu soo qaaday intaan fadhiyey baradhadan uu dhoofiyo. Meesha waxay u joogaa ama baradhada laga helo magaaladan, baradhada ayuu fiiqay, qobka ka fiiqay. Markaa wuu qalajiyaa, meesha dhanba baradho qalajan oo la fiiqay baa taagan, waa la daboola. Maraykan buu dhoofiyaa, markaa waa keliya magaalada. Waayo waxaan maqlay markii dambe, ogaan doona waxaa mara, meeshuu maro ii sheeg, meeshuu maro cimilahu meeshuu maro weeye, oo Afrika ka maro weliba waa luuq, luuq ayuu maraa. Saasay luuqna ugu kulushahay magaalooyinka kale, koridoor ka maraa. Maalmihii aan joognay meesha, haddaan kusoo dhaafo webiga horteeda ayuu aada u deganaan jiray. Markaa luuq baa jira, laab biyuhu ay yara maraan, markay ka yimaadaan Ethiopia uu xoog u socdo, biyahaasi waxaa ku dhaca ciid yaroo laab ku dhaca jira. Ciiddaasoo dhan wuu aruursadaa, waxaa ciid meesha yaala wuu qaataa, baradhadaasuu ku taxaa. Waxaa kaloo uu miiga ka raadiyaa baradho, dhulkaasoo dhan bahal buu sitaa, wuxuu ka raadinayaa baradho. Markii dambean ogana wild baradho ama bataati hadba sidaa u taqaana. Anyway, ninkii baradhadii qalalayd buu soo qaaday iyo mid fresha, sokor buu ku shubay iyo cusba yar iyo waxbu ku shubay. Markuu meesha ka masaxay wuu saaray, halkana wuu saaray. Habeen kugu daarina saddex cisho kadib handball bayna la ciyaarayeen. 3 days kadib handball ayna la ciyaarayeen. Ninkii dabagaab inuu gashaday qoraxdii gala, islaantii tacbaanka ee qoraxda ku dhacday, annagaaba daawanayna qoraxdeeda 8 jirta. So beautiful. Marka waan u qaadan weyne mogta. Waxa halkaa nooga soo baxay in baradhada magaalada laga helo, bataatiga laga helo, ay dawaba tahayba meelahan qalalan ee waxaan wasakhdan iyo waxaan oo dhan buu saaraa jirkoodan, xataa laablaabnaa finanku ku jireen ama jirka cadaanku waxa weeye. Markuu xanuun badan markay dhacdo, qofka ka fiiqmo meelahan ay ka fiiqmaan ee cadcadaadaan, waxay noqdeen pure brown red. Baradhadaasun bay sasaaraan. Ninkan odaygaa waxa usoo baxay bedel. Mar alla markuu bedelka weliba warqada anaa sidii markaan u geeyey uu bedel usoo baxay, saddex cisho qolkiis kama soo baxin depression. Anagoon la yaabannahay, waxaan ku yidhi ma Maraykan. Markaa iyadii gabar neersin baa iyadana la shaqeyto Faransiisa, tii Faransiiskana waxa usoo baxay inay shaqadii ka dhammaatay. Saddex cisho ooyeysi, anagu waxaan la yaabannahay ma Paris. You know the Paris, beautiful Paris, but markaasi igu tiri, you don't know mahat, you don't know Paris, I will be unemployed, what should I do, maxaan qabtaa, I'm shaqo la'aan. Markaasaan ku dhihi Paris baaba joogeysaa, daaqadaad lacagaa ka saaraysaa, ayaan ku yiri. Saas I wish you, bay tiri, maalin maalmaha kamid inaad timaado Paris. Waxay tiri from that moment waxay igu dhacaysa depression. 3 days bay ooyeysay inay ka tagto lu arimatan ayay saddex isho u ooyeysi. Ninka odaygaa bedel baa usoo baxay, 3 days buu xanuunsaday. Markaas beertan buu sameeyey, beertan wuu ka baacay mushara. Shaqadii markay ka dhammaatay, wuxuu dowladda ka codsaday in la siiyo sanad wadanka uu iska joogo, uu ka shaqaysto, uu maarata halkan iska caawiyo. Laakiin waxaan ogaanay millions and millions buu ka sameyn jiray flowerkaas. Markaas ubaxaas wuxuu iska iibin jiray, wuxuu ka iibin jiray safaaradaha oo dhan, dadka wax joogay Talyaani fara badan oo dee wadanka aada u fara badan baa joogay. Waxa lagu xisaaj waxaan ka hadlaya 10,000 oo dee centerka magaalada, markaa ubucda magaalada deganaa. Waxaa joogay dad kaloo iska dhal fara badana, waxaa deganaa ajnabi fara badan oo dee ganacsinta kuleh oo business kuleh ayaa joogay, hindi fara badan ayaa iyaguna joogo. Marka market fiican buu haystay flowerkan. Baradhadanna wuu qalajiyaa, Maraykan buu dhoofiyaa. Waxaa laga qabanaya markaa adigu isweydiiya wadankeen, yacni in loo imanayey. Marka waatan sheekadan u dan leeyahay, oo maalintii uu
baxayay ayuu wuxuu ku wareejiyey ninkii la shaqaynayay beertii. Nin baa markaa la shaqayn jiray 3 sanadood ugu dambeeyeyba nin baa la shaqaynayay oo bilaash ugu shaqaynayay. Markaa khudaarta ayaa waxaa marmarna xoogaa buu iska siiyaa, laakiin wuu la shaqayn jiray ninka, cuntadana wuu la cunayay, wuxuu meesha yaalana wuu la cunayay, reerna wuu lahaa ninkaasi. Waa markaa xabadii ugu horreysay een maqlo, iigu horreysay een maqlo. Ninkaasi markuu wareejiyey ayaa magaaladii iyo dadka ku xeerarsana maqleen beertii ninkaasi nin baa la siiyey. Markaa ninkani wuxuu ka yimid dhulkeen Soomaali Galbeed ayuu ka yimid. Markaa haddii Soomaali Galbeed saasuu leynku u yahay, ilaa iyo Jabuuti wuu isa saaran yahay. Waxaan u malaynayaa markii dambean ogaaday inuu ka yimid Puhoodle. Waxaa jira labada dhinac, dhinaca Itoobiya, dhinaca xadka iyo dhinaca kale, markaa eriyadaasuu ka yimid. Marka waxaan ku ogaanay dee dagaalkan meesha ka dhacay iyo ninkan sababta isaga loo ataagay moogtahay. Beertii markii la siiyey baa waxaa maqlay xaafadii meesha dadkii deganaa ee xaafada, markaa wana soo weerareen. Waxay yidhaahdeen dhulkan waxaa iskaleh reer Hebel, annagaa iskaleh, maaha ninkan in la siiyo. Bal ninkii Maraykanka ahaa ee noqonayay yaa ka dhaadhicinaya dadkana waxay leeyihin annaga hana la siiyo. Markaas wuxuu leeyahy war dhulkani wuu wada banaan yahay, meesha doonaysan qaata maya. Waxay yidhahdeen tanaan doonayna aada noo samaysay. Dadka Soomaalida u fiirso, waxa dadka waxa loo sameeyo, la beero, nin ku tabcaday way doonayaan, laakiin waa Soomaalida oo dhan. Laakiin waxaa ku yidhi xataa matoorka qaata orda oo halkaa samaysta, halkaa sidaa u jeexa, annaga waa diila jeexaya. Way diideen, waxay yidhahdeen kanaan doonayna. Isna wuxuu gacan seeray ninkii buu siiyey. Habeen habeenada kamid a anagu hurudna, magaalo dhan baabana soo weerartay. Markaa ilaa 10 qofood oo nimana qorya soo qaatay ayaa meeshiin qabsaday. Markaa anaga kinnaabi kulli wixii dadkii finishkii baa nala joogay, Finland, habla Finlanda iyo gabar Faransiisa iyo laba Ciraaqi ah iyo dad kale Soomaalida markaa ka shaqeynaya Kambiro, magaalada ku dhex yaalaan ayaa halkaasaan ku ciyaarnaa habeenkii la iska caweeya. Waanu seexseexanay, xabad bay kor u rideen. Waada xabadii iigu horreysay maqlo, iguna dambeysay waa 1980. Yaa shok. Waxa yar kadib taar baa la diray, luuq waxaa yimid ciidamo askara, ilaa 3 saacadood kadib na loo yimid meeshii baa nimankii la qabtay. Nabadda ka jirtaan kuu sheegay ayay dhibaatada. Nimankaasi 3 cisho kadib ilaa 4 kamida daldalaad waa la dilay. Yacni sababta markaa uu amarku kasoo baxay dee meesha uu hay-adda uu qofka ugu sarreeya madaxweynaha markaa ahaa, wuxuu badbaadsanayay xukunkiisa. Wuxuu yidhi hadda xukunkaygu, wuxuu yidhi haddii kuwan la badbaadiyo, xataa si kastaa loo baryo, la yidhi hala daayo, haddii la badbaadiyo kuwan kuwo kale ku dayanaya. Because waa weligeed kama dhicin, weligeed dad meel qabsada iyo waxbaa la qabsada iyo waxaas cidna ma aqoonin, waagaas mana jirin. Laakiin markan siday ku dhacday, xataa kalis iyagaa markii dambe isla yaabay oo cafis iyo wax weydiistay, laakiin markaa wuu ka diiday xaajigii wadanka ugu sarreeyay. Markaa allaahu naxariistee, amar buu kusoo rogay, waxaan umaynaya 3 ama 4 ma hubo, horta inay dhinteen. Intii kalena la xiray baan ogaamay, kaas ninkii xabada tuuray ee qoriga sitay. Sheekadu markaa isku duub waxay noqonaysaa dhulkaa barwaaqada ah ee sidaa u wanaagsan, ee haybadaa leh, ee quruxdaa leh, ee laga manaafacaadsanayn, ee nin ajnabiya inuu yimid weliba hadalladu ma doonayo inay iga rudubaxaan, waayo waxaan hubin weeye. Waxaa la ii sheegay markii dambe inuu ku hoos waday alaabo kale oo la dhoofiyo, markaa Nairobi iyo adduunyada kale loo dhoofiyo, uu meesha ku beeray. Laakiin waxaan huba maaha, markaa waa sheekada aan gadaalka maqli doono oo maqli doono. Marka yani isku soo duubo, Maraykan waxaa looga yimid islaan iyo oday inay isku daweeyaan wadankeena. Nin wuxuu samaystay flower iyo baradho qalajiyey inuu dhoofiyo, waana ajnabi weliba, waa western, dadkan westernka. Dadka qaar waxay ku oyn jireen
كونجرين إن إني إني تكلفان وضن كأن كلفان وحي واحد قرعن أي واحد ولون حسوس له قرعن أي واحد مقالة ذا سي سيدي وقرح بضن تحي وأفتدو كيلومتر بي وإجرتها لوق وحل البابا بلغة قراء مقالة ذا وحد لسي تلياني بقى قرنية حرية وحكولها مركا واسرتات وكولها ومقالو مولتي كالترال عدو البو الصومالي اي دقن تهي ميل والبا فوقوي الى كو فرط قدن بيا يا دقن وداد وحي احدي مرخ وقتك وحن كهد ليا وقتك انو جوني دادكو نبت قليدة احترامك اي دلقاتك اي وناقي اللي اسكو حي اي عجيبك وحلا سيسن كرا ميجرين مركا وحوي ان نلوصو شاقتك انو قونا انولي قربيه اوصو صعنو halkaas waxay ku tusaysaa sheekooyinka ajeebka leh ee ilaahay ma kala yaabo ay ka mid tahay oo ah in waqtigaanu joognay nin walba dhoof buu ku fikiri jiray oo maraykan ay tuwanay in India la tagayo in meelahan arabaha ay tagayo dadna waxay u iman jireen qablaha fitnesskan xusuustaa filan ka yimid waxaan markii dib u ogaanay inay u yimaadeen inay bartaan ba sida wax loo mudo oo Soomaalida ku wanaagsanayd hablaha Soomaalida nurse-ku habka loo mudayo iyagana maxaa loo soo diray anuu haysana lagu yiri habla qaxootigay wax barayaan oo caafimaad baa loo keeno tabaruc weey laakiin waxay ahaayeen arday baranaya habka wax loo mudo xataa irbad yar may qaadi jir markii dambena way barteen oo iyagoo bartay bay noqdeen waxay isku helayaan experience afrikaan kasoo shaqeyn oo kasoo caawinay ee waxbarashadii oo mudadii iyo habkii de markii hore ha qaldamaan oo run inay de nolosha shaqeysto de iska keen mudmuday iyo moogtay isku soo duub hablahaasi miyagoo geesiyaal oo waxbartay bay tageen ninka odaygaa isagoo lacagaystay laba sano iyo barkalu sii joogay lacagaystay oo kala lacagaystay ubaxani anagu aan ku dhidid weyne baradhadii meesha laga helo markaan waan weydiiyo waxaan ku yiri why specific baradhada halkan xamarba baradhada buuxde waxaana ekwatoorka mara kama dib carabkii baa khaldanay ayaa mara marka waa meesha ilaa baar dheere ilaa iyo luuq meel kale may tegi jirin duurkaasu gelayaa baradho raadinaya wild baradha markuu taa helo xididkeeda gudaha ayuu soo qaadi jiray kaasu diraya si halka loogu beero cimiladan loo u dhow oo kale dadba milyan ku soo bixiyey in ay milyan ku soo bixiyey isku daweeyaan tuuladan isku daweeyaan markii dambe way diideen ba inay ka tagaan wadankii Soomaaliya no waxay yidhaahdeen milyan baan ku bixinaynaa baladweyne markii dambe ka heleen shaqo oo تبرعوا بلدوينا لوق ظننا مر والبو إيمجرين لوق بلدوينا لوق بلدوينا لوق بلدوينا إلى أي قوم قال إن أي لسبب كي إن يدب وقام نقدين مركز حالة دوسك الصوي راح حماتي وضن كي ولا قاريس وسكو حمادين إن وين شيء كذا يعني دوك ترى قلي مانتا السلام عليكم ورحمة الله وأنا وأنا إنت وحان إذا صو ضع شيء كذي كلا أحترق وحان كحجية جايلك يعني لوجين شاء الله كورا كي محمد سياد بري على هون حريستي إبراهيم علي إبراهيم إيغال محمد إبراهيم إيغال نقول كي سياد نقول مي مسيح شايل كي أنا يوغي شكوينكو أدبي وفر بدين سيدا أيوه نبدأ قليو حسوسنو مرور بقى.